habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaan ahay guux qodobada wararkeenana waxa ugu waaweyn madaxweyne farmaajo oo muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed duqa muqdisho oo dhagax dhigay wadooyin isku xira degmooyinka Shibis iyo Boondheere tababar muqdisho loogu soo xiray gabdho Soomaaliyeed shir muqdisho uga furmay saraakiisha iyo lamaha hay'adda socdaalka dalka qaar ka mid ah shacabka beledweyne oo ka qaylo dhaaminaya wadooyin burbursan oo aan ilaa iyo hadda la dhisin qorshe lagu dhisayo dekedda Hobyo oo ka bilowday Galmudug iyo xaaladii ugu dambeeyay ee waddanka Itoobiya qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku haynaa warka raadiyaha iyo TV-ga City ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka sii dheer waa isniin talaado ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 8-da bisha 11-aad sanadda 2020 aynu ku bilownay sida hordhac ah warkaba aad ku maqleyseen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muqdisho waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed arrimo dhowr ah ayuu kala hadlay madaxweynaha dhalinyaradan muqdisho kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka adkeynta dawladnimada hoggaaminta iyo horumarinta bulshada madaxweynaha ayaa dhalinyarada la wadaagay dadaalka dawladnimada ee ay ku bixinayaan aboodsiinta dhalinyarada iyo horumarinta hay'adaha dawladeed xaqiijinta qorshaha ku qotoma dawlad Soomaaliyeed oo horumarsan waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo xitaa haddii aan mushaar lagu siinayn soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa waa ka baxday wax personal interest ah waa ka baxday marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay saas soo galaan ogaada dowladnimadeenu aasaasa loo baahan yahay in la dhiso aasaaska marka la dhiso yaa levelkii koowaad imaanaysa wixii ka dambeeyana maalin walba qof ki yimaada waxbuu ku daraya laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda waa dhab waa la idinka ilaalin jiray waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan xaqiiq kasoo baxeen waxaan soo ma fahmin meesha kasoo baxeen waa dhalinyaro dhankooda dhalinyarada oo goobjoog ka ahaa kulankan ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yiraahdo cafis cafiskaasuna waa barnaamij volunteera oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqeyso ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku waxa inta laysu yimaado waa iscafiya laleeyahay dhibka na soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo laysku cafin karo laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynana ma xalin karo keligiis dowladu ma xalin karto keligeed waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sarna soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxan haystaa ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa fursad sidaasoo kale baan leeyahay mudane madaxweyne faanoolifari kama qodna ma ahan keliya inta fursada heshay way ka badan yihiin kuwa badan oo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ay weheliyaan ku xigeenadiisa ayaa maanta wax u dhagax dhigay wadada isku xirta degmooyinka Boondheere iyo Shibis inta badan wadadaas ayaa dhibaato ay ku qabeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha labadaas degmo gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale wafdiga uu hoggaaminayo ku xigeenadiisa ay qayb ka yihiin ayaa waxay si wada jir ah u sheegeen inay ka qayb qaadanayaan bilic soo celinta caasimadda waxaa warkan eegaya Maajid Yare gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta isgoyska Juba iyo 4 darjiin ee wadada Wadnaha
gudoomiyasha degmooyinka Shibis iyo Boondeere ayaa dhagax dhigay kadib warbaahinta la hadlay. Waxaan xusuustaa maalintii aan xafiiska la wareegayay laba bil ka hor, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho madax Cumar Filish oo ballan qaaday inuu wadadan dhisayo reer Shibis iyo Boondeere. Waa farxad in ballanqaadka duqa magaalada la fuliyo. Gudoomiye ka maamul ahaan degmada Shibis waxaan ballan qaadi doonaa haddii eebeedmo markii wadadan la dhiso la dayactiro in nadaafadeeda iyo bilicdeeda aan ku dadaalno haddii eebeedmo oo aan ka shaqayn doono. Waxaan rabaa wadooyinka la dhisaayo mudane gudoomiye sidaad sheegtay malaayiin dollar ku kacayso, juhdi badanaa la geliyay, lacagta sidii lagu keenay Ilaahay baa og maxay ahayd kolley. Waxaa lala kaashadaa dowlado kale iyo waxaan anagu heli karno iyadoo saas lagu dhisay. Haddana wadadii drainage ma leh mudane gudoomiye, wadadii haddaan drainage loo sameynin waxaa dhibaato. Roob markuu yimaado iyadina way burbureysaa, dadkiina shacabka hataa guryo aan biyo gali jirina biyo galeen wadooyinka. Gudoomiye ku xigeenka hawlaha guud Injineer Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in maamulku uu hubinayo meelaha biyo mareenada. Cumar Finish duqa Muqdisho ayaa dhankiisa sheegay in la dhisayo wadooyinka burbursan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada. Waxa uuna ugu baaqay in laga qayb qaato dib u soo celinta bilicda caasimada dalka. Qof kasta oo canshuur bixiye ah iyo midka aan bixinba xaq wuxuu u leeyahay inuu laami nadiif helo, inuu helo laami aan burbursaneen. Annaguna insha allah mas-uuliyadeena ka mid tahay xooggan iska saari doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Siwijyada iyo meelaha biyaha qaadaan maalin hore aan soo bandhignay lacagta ku baxayso waa 300 million. maamulka gobolka Banaadir oo gudoomiyaha horkacayaana waxay diyaar u yihiin insha allah meel alaala meesha laga keeni doono in la keeno. Siwijyadaasina insha allah xooggan saari doonaa, roobku jaanisna muusan siinin oo aan siwij ku sameyno ama aan ku fakarno. laakiin waxaan rajaynaynaa marka ugu horeysa oo aan fakarkaas ama siwijkaas jaaniska aan ku sameyn lahayn aan helno, shaqada ugu horeysa priority koowaad ee gobolka Banaadir ugu jirto. Wadada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman haday jirtana waa dhisaynaa, magaalada oo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa wadooyinkeeda insha allahu tacaala. Taasi waa mas-uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa iyagoo maamulka degmadu oo horkacayo meesha la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee naniyad jabinaysa inaa la arag soo dad nool oo sharaf le maahidiin. Wadada kilometerka waxaa lagu dhisaa $1 million. Kilometerna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay $1 million lagu dhisaa, wax fudud miya. Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdu yacni aan waxba lala harin la sameeyey ee meesha maanta jawaana qashin ay noo yaallaan niyad xumada ka dhaali karta markaas. Wadadu waa wadadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhisma helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mar ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaasha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Maajid Yare, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho. Aad umahadsantahay Maajid. Isla wararka Muqdisho intaynu ka bixinna, tababar ayaa Muqdisho loogu soo xiray gabdho kor u dhaafaya ilaa iyo 18. Haykal ayaa warkan eegaya. Wasiirka arrimaha dibadda dan jiray Axmed Ciise Caawad ayaa maanta u soo xiray tababar diblomaasiyadeed ee 19 hablood oo ah hawlwadeenno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Dan jiray Axmed Ciise Caawad ayaa hablahan ugu baaqay inay gutaan waajibaadka saaran, gutaana kana qayb galaan dib u dhiska dalka. Waxaa muhiim ah sidaynu hadda koor isu sheegnay in aynu waajibaadka dalkeenayna ka saaran iyo dadkeena aynu si fiican u gudanno. Waajibaadkaas waxaan ku gudani karaa haddaynu leenahay aqoontii hawsha laynoo diray, haddaynu leenahay ethicskii ama akhlaaqdii iyo ammaanadii aynu shaqadaas ku gudan lahayn, haddaynu ognahay waajibkeena ka saaran dadkeena horumarkiisa. En
wasaaradda dadka dhalinyarada ayaa dhaxal u noqonaya. Wasiiradu waa yimaadaan waana tagaan. Wasaaraddan wasiiro badan baa soo maray, laakiin dadkii diblomaasiyiinta ahaa qaar baa weli jooga, waa idinka arkaya. Wasaaradda waxaa iska leh dadka howlwadeennada wasaaradda. Sidaa daraaddeed waa inay u daneeyaan ilaalinta sida hanti wasaaradda shaqadeeda, ammaanadeeda. Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Shir ayaa Muqdisho ooga furmay saraakiisha iyo laamaha hay-adda socdaalka qaybahooda kala duwan, kuwa maamul goboleedyada ka howlgala kuwa Muqdisho ayaana shirkan loo furay, waxaana shirkan uu yahay mid la qabto 3 biloodba mar. Arrimo dhowr ah ayaa looga hadlayaa. Shir lagu qiimeynayo waxqabadka iyo caqabadaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo 3 biloodba mar la qabto ayaa waxaa ka qaybgalaya saraakiisha laamaha maamul goboleedyada, waxaana diiradda lagu saarayaa dardargelinta howlaha bulshada loo hayo kusimaha agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cabdullaahi Bashiir Shiine ayaa faahfaahin ka bixiyey howlihii ay soo qabteen iyo kuwa kale ee horyaalla. Intii 3 bilood la soo dhaafay, waxyaabaha aan qabannay waxaa ka mid ah noo hirgalay, waxaa la furay xafiiska baasaboorada ee degmada Baraawe, waxaa la soo diyaariyey qiimeynta degmooyinka Matabaan iyo Waajid, waxaa la dhameeyey dhismaha barxuduudeedka Khaydar, waxaa kaloo dhismihiisa la bilaabay xafiiska laanta Shanaad agaasinkeeda guud ee Dhuusamareeb in la soo qiimeeyo. Waxaa akhrinta labaad maray 2 sharci ee socdaalka iyo jinsiyadda ka yaalay baarlamaanka ama golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Marka howlahaas iyo wixii maaragtaa hadda aan diyaarinayno ayaan tan iyo maanta kasoo saari doonaa warmurtiyeed madaxda laamaha ee jooga iyo madaxda waaxiyaha iyo dhammaan hay-addu waxay u diyaargaroobaysaa markaas 3 bilood ee soo socota oo ah kala guurka sanadkan dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka soo socda. Ugu dambeenna, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in la fulin doono shuruucyo fara badan oo horyaalla baarlamaanka, waxtarna u leh hay-adda iyo dhammaan shaqaalaha. Waa idin bogaadinaynaa sharciyada yaalla si xuquuqdiina u heshiina, waa dabagalaynaa haddii la yiraahdo baarlamaanka sharuucda taalla. Kuwaas waa ka xumaa sida rag iga horreeyay sheegeen in maxaan ku yiraa rag jaamiciyiina aqoonyahanaa waddanka wax weyn u haya inay lacag aad u yar ay ku shaqeeyaan. Waa dulqaadateen intii tabartiina adduunka waxaa la yiraahda waa meel ku gaar. 200 waxaan ku gaaraynaa insha allah in xuquuqdiina lasoo dhiciyo, waana ka howlgalaynaa in shuruucdaas maxaan ku yiraahdaa aan howlgalno in sharciyada baarlamaanka yaalla maxaan ku yiraahdaa la fuliyo, waa howlgalaynaa haddii la yiraahdo. Hirshabelle, magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saameyn ku yeeshay mararka qaarkood roobabka iyo fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabelle ee mara deegaanada maamulkaasi Hirshabelle iyo Shabellada Hoose. Beledweyn waxa ay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka kala duwan soo wajaha marka uu fatahaad sameeyo webiga amaba ay yimaadaan roobab xooggan. Waxaa kala go'ah jidadka 4 xaafadood ee magaalada Beledweyne. Haddaba waxaa socda dib u dhis lagu sameynayo qaar ka mid ah xaafadaha, waxaana maanta jiray dib u dayactir lagu sameeyay qayb ka mid ah waddada, iyadoona mayorka magaalada Beledweyne ee bilaabtay dadaallo lagu doonayo in lagu soo celiyo bilicda iyo ka hortagga fatahaadaha. Cabdiqaadir Daa'uud Seeko, wariyaha warbaahinta City, uga soo warrama Beledweyne, ayaa warkan inoo soo diray. Xilli maayarka magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin ay dib u dayactir ay ku sameynayso wadooyinka burbursan ee magaalada Beledweyne ee xilli roobaad kasta ay dhibaato kala kulmaan shacabka magaalada Beledweyne, ayaa haddana waxaa xilli roobaad kasta go'da waddada dheer ee xiriirisa xaafadda Sigaalo iyo Afriidood, taasi oo ay isticmaalaan dadka iyo sidoo kale inta gadiidka isaga kala goosha xaafadaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda ilaa caawlaha lay warbaahinta City ayaa waxaa maayarka iyo sidoo kale inta hay-adaha deeq-bixiyaasha ay ka dalbadeen in dib u dayactir lagu sameeyo waddada dheer, maadaama xilli roobaad kasta ay dhibaato kala kulmaan gaadiidleyda iyo sidoo kale inta dadka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta City. Baahida laga qabo waxaa waaye dhib badan ayaan ku qabnaa,
ilaa iyo haddana wili wax noola qabtay malaha baahidiina wili waa iska taagan tahay ha noqoto haddana wadaa la dhiso hooyaa oo laga bilaabay wadadii loogu talagalay in laamiga laga sameeyo waan bowlaha aheedna waatana cid wax ka qaban weysana malaha marka intaas waxaan doon maayaradda ka rajaynaynaa ballantii aa noo ballan qaaday wixii ay magaalada u qabatay in wax noogu qabato seef DRC inay wax nagala qabtaan waay maraan waday u tahay way ku shaqaystaan waay maraan waay arkaan waxaan iyagana ka rajaynaynaa hay-adaha samafalka inay wax nagala qabtaan. Cabdiqaadir Dawood Zeko, Raadiyo iyo TV Gazeti, Baladweyn. Aad baad umahadsantahay Zeko. Galmudug, waxaa socda qorshe lagu dayactirayo dekedda Hobyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu hoggaaminayo wasiirka dekedaha ayaa gaaray gudaha magaaladaasi. Sidoo kale safiirka Talyaaniga u fadhiya gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa wafdiga uu hoggaaminayay wasiirka. Waxa ay sheegeen ama maamulka degmada Hobyo uu sheegay in ay socdaan qorshe lagu dayactirayo isla markaana lagu dhisayo dekedda si ay ganacsatada wax uga soo deegsadaan. Waxaa warkan mar kale eegaya Haykal Yare. Degedda Hobyo waxaa dhismaheeda loo galay saxiixa mashaariicyo kala duwan. Dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ku dadaalayaa sida ay u howlgali lahayd degedda magaalada Xeebeedka ku taala. Maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Cabdullaahi Cali Axmed, ayaa sheegay in bilowga sanadka soo aadan 2021 Galmudug ayay Hobyo ka hirgelinayso degad macmal ah. Waxaana maamulka degmada uu sheegay in mashruucan Galmudug ay ku taageerayso dowladda Talyaaniga. Runtii waxaan ugu soo socda maalmaha soo socda oo bisha gudaheeda ama toddobaadyada lagu soo aadan, waxaan rajaynaynaa in magaalada Hobyo laga daahfuro laga bilaabo dhismihii dekadii jetiga ahayd ee kalluumeysiga ay nooga bixiyeen qarashkeeda dowladda Talyaaniga ama Italian Cooperation ee aad layihahdo kaalmada Talyaaniga ee aad u qaabilsan oo 2017-kii soo bilaabatay 2018-na hawsheeda ah in la sameeyo la howlgalay, laakiin nasiib darro dhacday awgeed in injineeradii ninkii injineerka ee shaqadaas waday oo ku dhintay diyaaradda Ethiopian Airways darteed iyo COVID-19-ka ay dib u dhac u keeneen. Qorshuhu wuxuu ahaa bisha November dekadaas ay dhammaato hawsheeda nasiib wanaag, laakiin waxa daa khayr ku jira wixii Ilaahay qoreen oo cid wax ka bedeli kartaa male. Sababahaas awgood dib u dhac inay ku yimaadeen oo aad ogtihiin in waddanka iyo dalka iyo guudaan adduunka idilma COVID-19-ka inuu dhibaato ku hayay. Maalmahan ugu soo aaday hawsha soo bilaabaya, waxaan rajaynaynaa dhowr bilood gudahood in lagu soo gebagabeeyo oo ah bisha November ka bilaabanaysa. Taas waxay noo fududayn doontaa saddex waxyaabood isdul saaray. Kow, waxay ka jawaabaysaa dreamka ama riyadii reer Hobyo ee ah in deked laga howlgeliyo magaalada Hobyo. Labo, waxay ka jawaabaysaa baahida bulshada ay u qabtay dekeddaas oo ah laba nooc. Mid, mashruuca loogu talagalay ah in kalluumeysatada ay ka faa'iideystaan baarkan ay u noqotay qayb ka mid ah doomaha kalluumeysiga. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waxaan uga faa'iideysanaynaa isla deegaanka in doomaha ganacsiga ay ka faa'iideysan karaan maadaama ay tahay deked macmal ah ama jeti ah ama nooca biraha la isku xiro portabelka ay u yaqaanay dadka. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyo iyo Telefishinka City.
مقدشو هذا ما سنتهي هيكل وقدم بين إثيوبيا وحاكس هذا مالمي وقدم بين دقال أرد حيا اسمه ملكا تكريغا يوسيدو كلا دولة فضر الكاية وهو جاميها كي هي أبي أحمد مدحوينها تكريغا وحاو كرد باقي إن مركاسي أي مهم تهين لسوفر قليح إزادة كتاقن قبلك وحاو شيئا وقوبا قيمدوغ أفريكا إن أرماهان لو باهن يهي إن لغفر تغو هدي كلنا عواقب حمو أي كرلان كران مدحوينها وحاو سيدو كلا شيئا إن أي سان هرمر وآهن إتوبيا يوسيدو كلا اسمه ملكا تكريغا مدحويني هوري أي قبلك أي إسعزيلي iyadoona madaxweynaha hadda talada loo dhiibayna uu ku baaqay nabadgelyo waxana uu sheegay dhanka kale in ciidamada militaryga ee Tigray ay wada doonaan howlgalada ka dhanka ah dawladda federaalka inta ay dawladdu ka ogolaanayso wada xajood waa sida uu hadalka u dhigay xaaladda ayaa cakiran wali waxa socda dagaalo abi axmedna waxa uu sheegayaa in militaryga howlgaladooda ay sii wada doonaan inta ismaamulka Tigray ay gacanta uga dhigayaan xaaladda ayaa ka sii dareysa marba marka ka sii dambeysa waxana la soo wariinayaa إن أي قصاروين كلا دوبان ودمشو يدابع هاي كردشين دقالة هالكا كردعي اسمها ملكة تكريه ملتري جيسو حي سوري دين معلم كهور ديارد أيلاد هاي دولة فدرالكا ميلو مهيما حيا لغا قبصدي اسمها ملكة تكريه إنك استوررك قارن أي شيء يان إن ولي دقالك أو سعودو قبولو أو دو دو اسمها ملكة حدا يكوسي سيقيا يان ملتريه kusoo kordhana barnaamijyadeena wararkeena soo aadan iyada ku daaban doontaan kuna dhageysan doontaan qiyaari udaan intaas ayaa jaalan aan ku hakiyo warkii habeen ee raadiyaha iyo TV-ga City aniga guuxa ayaa halkan ka soo saaray idana la socodsiinayay saaxiibkay Maajid Diire dhanka farsamada ayuu iga qaabeynay intaan ku kalmi doono warkankiisa xigana isma dhaafna